raacda xafiiska maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta magaalada ceergabo waxay ku qabteen kulan ballaaran oo hal maalin qaatay oo lagu gorfeynayay hanaanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee heer gobol, saraakiisha ciidamada militariga, booliiska, asluubta, xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharafaad u tiro badan. waxaana ugu horeynba furitaankii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa axmed maxamed madar oo faahfaahina ka bixiyey hadafka iyo ujeedada kulankaasi looga gol leeyahay. tababarkan aanu maanta haddii aan la ku rooyahay idinla soconnaa oo ku saabsan maamul wanaag wuxuu yahay nidaamka isagaa sida loo hirgelin karo, ee loogu shaqayn karo, ee loogu dhaqmi karo, iyo haddii ay tahay suurtoodo oo aynu raacno nidaamka isagaa horumarka aynu gaari karo, iyo xagga kale haddii ay maamul xuma timaado oo dabadaa maamul xuma hadday timaadana waxa daba yaallaa waxa weeyaan waa galdalooloyine dabadna musuq maasuq daba galo, yacnii mujtamaca ay taasi ku dhacdaa waxa waayihiisu noqon doono iyo dhibaatada uu mudan doono. waxaa intaa raaci doona kolley oo isla qaybta wacyigelintaa waxaanu idiin sidnaa boorar yaryar oo kookooban oo ay ku qoran yihiin ereyo ama alxiraalo iyadoo ku dheeda lagu wacyigelinaya dadka. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan iyo maayar ku-xigeenka degmada ceergaba saalax ismaaciil cabaase oo labadooduba ku nuucnuucsaday muhiimadda kulankan ugu fadhiya madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo wada shaqayntoodaba. kulankan ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka sanaag waxa ay ku qaateen duruus iyo casharo ku qotoma habka iyo hanaanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. waa maxamuud maxamed xasan sara.